m ramtulahi wbaraaatudaawadayaa kusoo dhawaada telefisnkiqaranka soomaaliyeed waxaa noo suurtogashay maanta inaan la kulano madaxweynaha jamhuuriyada soomaaliya sheekh shariif shek axmed oohatgaraboodhmadawent vmudae madaweyne h gu hoes daanwediiy shika aad u timaadeen ee ka dhici doona magaalada london maxaa faaiida ah oo ugu jirta dadka soomaaliyeed bismilah walxamdulilah wasalaat wabad waxay ka faaiideysaa dareenka bulshada caalamka in markale loo jeediyo soomaalia tan ugumuhiimsanoo markaas waaadirada lasaari doonaa horumarkii laga sameeya soomalianqotodhnaaniganqtodnaiaanqtodxiliga kale guurka bishii sideedda hada soo socota markii waqtiga dowladan adda madaxweynaha ka tahay waqtiyada dhammaado maxaad qorsheyseen oo aada ugu talgasheense wudhcidoonaan marka la fiiriyo horumarka jira oo hadda aan ka dhawaajinay dhinaca siyaasadda iyo amniga iyo humaniterianka waxaan isleynaa waxaa loo guuri karaa in lagu guuleysto eshirweyne qaran in la qabto xildhibaana la soo xulo doorasho xura la galo kadibna markaas e laga sii anbaqaado halkaas maxay ahaato system cusub madaxweyne waxaa la sheegay shirkan inuu socon doono saacado yar oo keliya dadka qaarna waxayba leeyihiin waa shir lagu hagaardaameynayo dadka soomaaliyeed arintaas maxaaka jira waa fiicanta dadku inay iska dareen qabaan laakiin shan saacadood shir soconaya ajadda qarsoon u malayma in lagu soo bandhigi karo meesha soomaaliya wada joogta dowlada badan oo soomaaliya daniya jooga ingiriiskana uma malaynaya taariikhda wanaagsan oo soomaaliya leeyahay inuu e ku dhiiranayo ama u bareerayo in <rôlepotEN> uu wax soomaaliya dhibaataynayo uu yani dalkiisa ku qabto marka soomaaliyoo midaysan oo aragtidoo midaysantaa joogta isku waafaqsan roadmapka in la hirgeliyo marka ma aaminsani wax ka duwan in ay imaan karaan mudane madaxweyne Ka saan, e, ma isku daydeen inaad caalamka ka dhaadhicisaan efikrad ah in ciidamo soomaaliyeed la dhiso si looga maarmo ciidamada amisom ee lacagta faraha badan hadiyo jeer loogu uruuriyo joogitaanka ay joogaan esoomaaliya n arintaas marna ma isku e, uh, uh, daydeen waxaa ugu weyn oo dowladdu ay ka hadasho waa sida ciidan e, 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 soomaaliyeed loo dhisi lahaa e, edadka hubka haysta e, ee xirfada ka dhigtay huubka looga dhigi lahaa dadka aan shaqohayn shaqo shagha loogu abuuri lahay waxbarashadii iyo horumarkiina loo sameyn lahay marka ajendahasumar walba wuxuu ku jiraa dawladda waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay kala hadasho dawladaha caalamka shirkanna waa ku soo qaadi doonaa n suurtagal ma tahay in lala heshiiyo al-shabaab si dagaaladaba uga dhammaadaan geyiga soomaaliya runtii dadaal badanaa socday laakiin nasiib daro e ku biiridda ay ku biireen alqaacidda waxay ila tahay inay albaabkaas xirtay maxaa yeelay alqaacidda ma rumaysna wada hadal soomaaliya in alqaacido laga aqoonsadoo lagala hadlaa soomaaliya waxaan aaminsanahay inaysan ahayn wax suurtagal ah marka laakiin ciddii caqligood u soo laabto oo soomaaliya oo jeceel inay ka soo qayb gasho broseska siyaasadda mar walbaaa soo dhaweynenaa n haddii aan usoo noqonno shirkan ka dhici doono london muxuu yahay qorshaha ay dowladda soomaaliya ay miiska la iman doonto maxay idiin qorshaysan waxaad la socotaa magaalada muqdisho nin la xoreeyey in isbeddel weyn uu ka jiro horumar fiican inuu ka jiro gobollo badan oo ay ka mid yihiin gobolka gido jubbooyinka hiiraan gobollada dhexe in horumar uu ka jiro gobollada kale ee soomaaliya ee somalilan iyo puntland ayadan n meeladeganba ay yihiin mudo dheerna nidaam iyo kale dambeyn ay ka jireen waxaan aaminsanahay howlgalada hadda socdana in ay dhiiri gelinayaan in broseska siyaasadeed uu xoogeysto waxaan aaminsanahay in aduunkuna uu arko soomaaliduna ay aragto fursad weyn inay soomaalidu haysto maanta marka loo fiiriyolabaatanka sano lasoo dhaafaymadaxwene wufuud kale oo soomaaliya ayaa iyaga iyagana lagu casumay shirka kuwaasoo ka kala taliya meelo kamida somaalia maamais arki doontaan oo ma wada hadli doontaan mise shirka oo keliyabaa idinka dhexeya shirka isku arkeysa mjiradadalaaeeataaaa waarauiiaad iyo aad ayaad umahadsantahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo aanu kula kulanay madaarka hithro arport marki u kasoo degay soo gaaray magaalada tnlodon sidoo kale waxaa halkaasi kusugan oo isagana aan la kulanay ra-iisal wasaaraha soomaaliya cabdiweli maxamed cali gas ooaanu iyaa isna wareysi koobanaan halkaan kula yeelandoono ee mudane rasl wasaare kusoo dhawo somali natinal t v dadku waxay og yihiin inaa u timaadeen shirka ka dhacaya magaaladan marka mxaa u timaadeen idima oranayo shirku see u dhici doonaa bal dadku aad bay u xiseenaa inay ogaadaan maxaa ka dhici doonaa shirka markaad tagtaan oo warbixina noo haysaa waxa weye shirku waa shir muhiim ah waxaa ku baaqday dowladda ingiriiska waxaa lagu martiy qaaday soomaalida iyo ilaa konton wadan iyo hay-adood